مدشان حسبيغا كولميه او كسو دوينيه دان يرادي اقوييهان كا كوميدوباي دالاد دا مروق ايا مسكاح او كردسان قبل كامرودي چه وحانا قوب تاسي اي كولميسي هوغان كسر حسبيغا كولميه سياسيين ميسان كولي سومالي لان دان يرو اقوييهان ايا تاقيريان حسبيغان كو ابترسادا يدو دان يرادان غيبا كاميدينا اي كسو بحين حسبيه دا معارد كا هي سومالي لان اسلامر كان اي كسو بيرين حسب الحاكم كا كولميه xubno ku hadlay magaca dalada dhalinyaradii aqoonyahan ka muruq iyo maskax ayaa ku dheeraaday asbaabaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga kulmiye isla markaana shaaciyay in codkooda iyo cududoodaba ay ku dhisi doonaan murashixiinta madaxweyne iyo ku xigeen ee xisbiga kulmiye ku matali doona doorashada madaxtooyada Soomaaliland inuu muuse yahay ama xisbiga kulmiye yahay xisbi dimuqraadiya dowlad soomaaliland ka jirta la kicitamaysa qaybkeed waxaan idiin sheegayaa markaan ku soo raacay maanta kulmiye markaan arkay khudbaddii madaxweyne muuse bix dadweynaha taageersan xisbiga watani waxaan ka baqayaa inay muuse bixi u codayaan sabab ka hadeen waxaan arkay dad wada liito markay makarafoonka qabsadaan muuse ayaa yidhi dee maalinta codaynta la gala maskaxdaada waxaad ku qabata ma aragtay way ku soo dhacaysaa muuse bay ku calaamadin hadhowna ka noqosho ma la dee marwo sabsam maxamed cige oo ka mid a saraakiisha sare xisbiga kulmiye ayaa tidhi dhallinyarta kulmiye oo dhani maanta dowladda axmed siiraanyo boqolkiiba lixdan waa dhallinyaro dhallinyaro weeyaan abaalkii kulmiye uu celiyey xisbi kale oo dhallinyarada maanta ay waxay taaban karaan ay ka helayaan horta been weeyaana ma jirto muuse waa ninka dalkan iyo dalkan ku adag waa nin qarannimada garanaya waa nin dhiigga u soo shubay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka kulmiye mudane maxamed kaahin axmed ayaa u mahadnaqay dhallinyarada codkooda ku soo biiriyey xisbulxaakimka kulmiye wuxuuna tafaasiil ka bixiyey tallaabooyinka ay shacbiga reer soomaalilan ku xulanayaan xisbigan taladiisa haya qaranka soomaalilan doorashadii hore ee aynu ku dooranay madaxweynaha maanta xilka haya axmed maxamed maxamuud siilaayo xisbiga kulmiye wuxuu soo bandhigay barnaamij siyaasadeed oo xukuumadda talada maanta haysa ay raacaysay oo uu keenay barnaamijka horumarka dhaqaale siyaasadeed iyo dhaqanba maxaan ku dhahday dalka lagu soo hogaamiyey barnaamijkaas wuxuu ahaa sida kan maanta uu kulmiye u soo bandhigay barnaamij aqoon fara badan oo reer somalilan gudaha iyo dabadaba dalka gudihiisa lagaga soo sameeyey barnaamijkan cusub ee maanta kulmiye wuxuu xisbiyada dheer yahay waa marka ugu horeysee
oo jamhuuriyadda Soomaaliland sida u dhantahay ka kooban oo halka ay ka dhaqaaqayaan ay tahay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliland in la ilaaliyo. Haddaynu kulmiyo nahay, waxaynu doonaynaa nidaamkeenna doorashadu inuu noqdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo loo siman yahay farqiga noo dhexeeya xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Farqiga u dhexeeya dowladda Kulmiye ee doorka labaad dhismi doonta iyo ta Wadani waxa u dhexeeya labadeeda buug inta u dhexeysaba noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya aqoonta labada buug ku kala duugan baa noo dhexeysa. Waxa noo dhexeeya waayo aragnimada noo dhexeeya. Waxa noo dhexeeya maxaanku dhahdayay barnaamijkii hore ee siyaasadeed ee Kulmiye sidii uu dalka uga soo taaba galay taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo ta siyaasadeed. Waxaan hore u soo dhicin dowladda la aqoonsanayn oo dowladaha waaweyn ee adduunka ee midowga Yurub ay heshiis la galaan in dalkeeda sidaa laga baaro. Ummadda Ilaahay wax inuu sheegaynaa, bulshada reer Soomaaliland wax inuu sheegaynaa, komishanka doorashooyinka wax inuu sheegaynaa, dadkeenna reer Soomaaliland waxay inuu sheegaynaa doorashada 13 Noofambar dhacaysa xisbiga Kulmiye waxa uu diyaar u yahay in uu aqbalo natiijada go'aanka komishanka uu soo saaro.